بسم الله الرحمن الرحيم. آدي يار مانت وفرح صن لهاي ين شركي كسر علي مقالة ما حاس مدبل أه قوش تالي مانت لسوق بجبيو سيب من نمله وناقله شرف له وروح بضع لسوق بجبيو كفر حصن لهاي مهمة دو أي أول هذا هاي أمد الصوماليات يرير هيران يبش حوالي من نمله سي وواحد سوق بكرين حقيقة دي أمد مركي مدودو وحول بايع أفضانايو حأفضانايو إني كود الشقيان دول النمله waxaa u fudaanayo inay la diriraan si midnimo leh la dagaalanka shabaab inay u midoobaan waxaan rajaynaynaa insha Allah gogoshaani inay horseed u noqoto beelaha kale oo xawaadana inay sidaa ka u midoobaan lagu midoobo jidkaasi ay maanta horseedka ka tahay beesha cali madaxweyne ayaa rajaynaynaa maanta waa guul hambalyadeena waa shucuurteena aad u sareysa waxaan u hambalyeynaynaa magaalada maxaas iyo gudoomiyaha degmada waxaan u hambalyeynaynaa dhamaan reer maxaasood waxaan u hambalyeynaynaa dhamaan cali madaxweyne waxaan u hambalyeynaynaa nabadoonada la doortay waxaan u hambalyeynaynaa ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khaliif oo si mugla uga soo qayb galay ka duceeyay aad ilaahay ducaysi hanoo aqbalan leenahay waxaan leenahay insha Allah midnimadaas waa bilaabatay waxaan rajaynaynaa laba jid in lagu gaaro aad argixisada waajibkeedii maanta xaqiiqdii maanta waajibkeedii argixisadu ma aha in xabal lagu ridi kaliya argixisadu ma ogolo umad midowday argixisadu midnimo ma ogola waxay ka shaqeeyaan qaybsanaanta dadka ay rabaan inay xukumaan waxay dadkan ku soo xukumeen kala qaybsanaan xaqiiqdii hadii la midooba way tagayaan argixisadu waa laga adkaanaa insha Allah waxa madmadowga dadka galiya wax dadka kala dilo waa isku diraan xabalay isugu dhiibaan dadka deriska isku diraan waa dad ka shaqeeyo inay dadka isku dilaan sidaas ay ku noolaan karaan hadday dadku midoobaan oo gacmaha isqabsadaan argixisadu ma jiri karto hada hal adkeeyo waxaan leeyahay midnimada ka bilaabatay magaalada maxaas waxaan leeyahay hal adkeeyo beelaha kale walaalaha ay xawaadan xol waxaan ugu baaqayaa inay sida beesha cali madaxweyne maanta u midoobeen u midoobaan ayaga oo laba jid qaaday jid dowladnimo waa aragnay jidka qabiilka jid isbaar waa aragnay qaybsanaan waa aragnay qaybsanaanta waxa ka shaqeysa ka faa'iido waa shabaabka waxaan leenahay midooba dowladnimo ku midooba nidaam ku midooba nabad ku midooba la dagaalanka shabaabna ku midooba insha Allah Bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 16 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 300 afar gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.